shirkadda Haas Petroleum oo ah shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliland ee soo dajiya shidaalka oo muddooyinkii ugu dambeeyay xarumo cusub oo kala duwan ka furanaysay Soomaaliland ayaa maanta waxa ay magaalada Hargeysa gaar ahaan Geesta Galbeed ay ka daafurtay xarun ganacsi oo loogu magacdaray Wajale Road xaruntaasi oo laga heli doono guud ahaan ba ganacsiyada kala duwan sida geerashka mayrista baabuurta shidaalka supermarketyada saliidda iyo adeegyo kale oo munaasabadan xariga lagaga jirayay xarunta cusub ee Wajale Road ee shirkadda Haas Petroleum maanta ka daafurtay waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha shirkadda Haas Petroleum ee Soomaaliland Cabdirasaaq shaqaale ka kala socday wadamada bariga iyo bartamaha Afrika oo shirkaddu xarimaha ugu waaweyn ku leedahay ugu horeyna munaasabadaasi waxaa ka warbixiyay Cali Qodax oo ah madaxa kaalmaha Haas Petroleum ee Soomaaliland waxaana uu yiri businesskan ama xarun ganacsiyeedkan Haas Petroleum xaruntan oo ah xarun ganacsiyeed kaliya aan ahayn kaalin laakiin ka kooban qaybo kala duwan qaybaha ay ka kooban tahay waxa weeye waa qaybaha lagu iibinayo businesska ama qaybaha ganacsiga Haas oo dhan qaybta shidaalka ama wholesale-ka qaybta saliidaha qaybta gaaska soo kale waxay leedahay businessku ama qaybtan ganacsigu qayb loogu talagalay makaaniga qaybta car wash-ka supermarket-ka cafeteria-ha marka waa business dhan oo isku xiran oo dhameystiran oo aad iyo aad u ballaaran oo shaqaale fara badan joogaan marka waxa sharaf weyn oo ah in xaafadan aan ku soo kordhinay bilic aan ku soo kordhinay shaqaabuur soo kalena waxa weeyaan ay ka shaqeynayaan dhalinyaro aad u firfircoon taasoo Haas ay ku tahay in ay ku soo caan baxday inaad nagala soo qayb gashaan xaflada furitaanka Haas Wajale Road si aad ogeedeen hadda 13 bisha waxaan open garaynay ama aan furnay Haas Berbera Road oo project aad u weyn ahaa maantana waa projectkii labaad oo Haas Wajale Road Mr. Biniel oo ah madaxa tayada shirkadda iyo isku xidhka kana socotay dalka Kenya ayaa iyaduna ka hadashay halkaasi. So I think for me I would like to congratulate the whole team of Somaliland led by Abrizak on this new project and then this new station. I think this station brings us to closer to the experience we are hoping to do across Somaliland. So it's a big achievement and we're very very proud of it and we hope that the entire Somaliland will definitely receive it well and they'll come and try our service. Aliyonis or qaybta saliidaha ee wadamada Afrika shirkadda Haas Petroleum ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda iyo maalgelinta ay sameysay shirkadda Haas Petroleum iyo in ay dalka ku soo kordhisay shaqo abuur iyo maalgashi isla markaasna waxa uu xukuumadda Soomaaliland u soo jeediyay in ay u tixgeliso maalgelinta iyo taageerida waxana uu yiri Haas Petroleum waa company original ka shaqeeya hadda ay u yar tahay 10 wadan marka waxay isku dayaan kaamuniga waqti kasta kaalimaha oo wadamada ku leh in kor loo qaado hadda waxaad ogtihiin bish sanadkan dhexdiisa Soomaaliland waxaan ka furnay 3 kaalin kuwa kalena insha Allah waa furi doonaa ilaha diira Haas as a company waa kaambuni lagu garanayo ma xagga maaratay safiska in maaratay ay ku caan baxeen kaalinta Haas inta badan waxaa laga helayaa petrol iyo diesel iyo maaratay oo quality-gooda aad u sareeya waxaa kale kaalinta laga helaa gas iyo oil oo heer sare marka dadka shaqaalaha oo Haas u shaqeeya oo maaratay kaalinta ka shaqeeya waxaan in ka codsanayaa safiska Haas lagu garanayo inay hoosas u dhacaan marka Haas as a company wadamaha kale oo ka shaqeeyna waxaan ugu la aqaanaa maalada company oo xagga quality-ga oo safiska ku xil dheer in Somaliland we have confidence in the country that's why we are doing all this investment in the country we have as a group we have over 1000 employees directly employment directly across the group I'm sure Somaliland has equally direct employment which has sustain the economy in terms of asset base like we have around $100 million across the group yeah that's big investment in terms of sales we are talking of 1 billion liters
1 billion liters. So I think Somaliland, we are giving them a challenge. They are part of the 1 billion, but we want more from them, and we will push the marketing team to ensure that. Gabagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiyaha shirkadda Haas Petroleum ee Somaliland Abdirazaq waana uu u mahadceliyay shaqaalaha shaqaalaweynaha shirkadda mas'uuliyiinta shirkadda Haas Petroleum ee ka kala yimid wadamada Afrika iyo dunida iyo sidoo kale horumarka ay gaadhay shirkaddu waxana uu yiri unbelievable it's quite big and the oil service I think after within 2 weeks we will open again the major opening when we be ready the other business department. Thank you very much, Ahmed Yonis. And the other Haas group come from the Nairobi, the Panina market and Paran ambassador, and IT guys, and Yusuf Saleh credit department, service Hussein. Thank you very much. And to our shaqale employee, wa dadka halka fadhiya, kuwaas ayaana shaqada in ay kumbaniga uu noqdo meeshu maanta joogo shaqaalaha kumbaniga ayaa saamaxay ilaahay ka sokow aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha sharaf bayna noo tahay een waxa kale oo iyadana mudan sida uu Axmed Yunus mishir gareeyay ama taabtay een uma iimaanin haas halkan kaliya sanadahan dhow in ay faa'iido badan ka gaadho waadna ogtihiin projectiyada kumbaniga uu maal gelinayo qof kasta wuu arkaa ma aha kuwa si dhow kumbaniga lacag uga soo celinaya iyo faa'iido laakiin waa istaraatiijiyad iyo goals lagu imaal gelinaya dalka oo kumbanigu uu doonayo in future ka dhow dalka uu noqdo xagga dhinaca shidaalka dalka dhisan oo dhammaan service-kii caalamiga ah ee loogu talagalay sida wadamada adduunka horumarsan inay Soomaaliland yeelato taas ayay ka dambeysaa Maxamed Xuseen Jaamac Star TV Hargeysa